bishii Sebtembar 1952 Maxamuud Mataan ayaa si qalad ah loogu helay dambi ah inuu dilay haweeney lagu magacaabi jiray Lily Fairbairn oo ku sugnay Tiger Bay Cardiff. Inta badan Soomaalida Britain u safartay wixii halkaas gaareen wixii ka dambeeyay burburkii dawladii militariga kaas uu hogaaminayay Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre sanadii 1990. Qisada Mataan ayaa bilaabatay fiidkii 6 Maaj sanadii 1952 kadib markii la dilay haweeney lagu magacaabi jiray Lily Fairbairn taasoo ka shaqeyn jirtay dukaan ku yaala Cardiff. ciidanka booliska ayaa durbadiiba bilaabay inay joojiyaan dhammaan maraakiibtii ka bixisay dekedda waxayna bilaabeen inay ugaarsadaan gacan ku dhiglihii degmadii lagu dilay Miss Lily waxaa loo aqoon jiray Tiger Bay waxayna ahayd goob ay ku nool yihiin dad kala dhaqamo duwan taasoo mahaddeeda ay lahaayeen badmaaxintii halkaas u tagay inay ka xoogsadaan kuwaasoo ka kala yimid dhammaan goobihii ay gumaysan jirtay boqortooyadii Ingiriiska oo ay ka mid ahayd waqooyigii Soomaaliya ama dhulka loo yaqaan Somaliland. Arinta la yaab kale ayaa ah Soomaaligii ugu horeeyay ee xoogsi ahaan u tagay Cardiff waxaa la diiwaan geliyay inta la og yahay qarnigii 20aad ka gadaal markii la furay kanaalkii Suez. Maxamuud Mataan wuxuu ku dhashay waqooyiga Soomaaliya xilligaas oo ay gumaysan jirtay boqortooyadii Ingiriiska sanadii 1922 isagoo raacayay raadadkii dadkii kale ee bulshadiisa ayuu helay shaqo markab wuxuuna gaaray Cardiff sanadii 1940. sanadii 1945 waxay isbarteen Laura Williams oo ahayd gabar 17 sano jir ah taasoo ka shaqeyn jirtay warshad samaysa warqadaha. 3 bilood kadibna way isguursadeen. Mataan iyo Laura waxay isku dhaleen 3 caruur ah hase yeeshee waxaa aad u adkaad inay helaan goob ay si wada jir ugu wada noolaadaan taasoo bulshada ay u ogoshahay xilligaas oo midab kala sooc uu marayay halkii ugu sareeyay. xilli fiid ah 6 Maaj sanadii 1952 waxaa si kadis ahmeedkeeda looga dhaxlay dukaan ay ka shaqeyn jirtay haweeney lagu magacaabi jiray Lily Fairbairn taasoo aad u dhiig baxday qoortana looga gooyay sakiin. lacag lagu qiyaasay €100 oo haatan u dhigantay €3,000 ayaa laga dhacay dukaankii ay ka shaqeyn jirtay. ciidanka booliska ayaa su'aalo weydiiyay dad badan kaas oo ku jira Mataan wuxuuna u sheegay inuusan ku sugnayn jidkii uu ka dhacay dilka xilligaasna uu ku sugnaa Shaleemo ilaa laga gaaray 7 fiidkii laakiin ma jirin qof laga heli kara cadeyn ah halka uu Mataan ku sugnaa fiidkii markii uu dhacay dilka. balse nin u dhashay dalka Jamaica oo lagu magacaabi jiray Howard Kaffer ayaa siiyay booliska warbixin aroortii xigtay isagoo sheegay inuu arkay nin Soomaali ah kaasoo ka sii baxaya goobtii uu falka dilka ka dhacay ee dukaanka Fairbairn kaasoo lahaa ilig dahab ah hase yeeshee Mataan muusan lahayn ilig dahab ah. dadkii arkay maalinkaas ka hor falkii dilka waxay sheegeen inuu xirnaa koofiyad iyo jaakad. waxaa dib loo ogaaday in ninka Jamaicaanka markuu booliska warbixinta siiyay oo sidoo kale sheegay inuu arkay nin kale oo lagu magacaabi jiray Teher Gas. Mataan waa la xiray kadib markii Kaffer uu booliska siiyay warbixin labaad taasoo ka hor imaanaysa tiisii koobaad. qoyskii ay ka dhalatay gabadhii la dilay ee Fairbairn ayaa ballan qaaday €200 oo abaalmarin ah cidii soo gudbisa warbixinta rasmiga ee la xiriirta dilka. markii la gaaray maxkamadii Kaffer wuxuu sheegay inuu arkay Mataan kaasoo ka sii baxaya dukaanka markii ay saacada ahayd 8:15 fiidnimo. qareenadii difaaciyay Mataan waxay booliska ka qariyeen in 4 qof oo goobta ku sugnayd markii uu dilka dhacay ay dhamaantood sheegeen in aanay Mataan goobta ku arag. weliba gabar yar oo 12 sano jir ah oo meesha joogta ayaa sheegtay in Mataan meesha uusan tagin maalintaas oo idil. Mataan waxaa lagu helay dambi uusan geysan waxaana lagu xukumay dil. waxaa laga diiday inuu xukunka ka qaato wax racfaan ah iyadoo lagu daldalay xabsi ku yaala Cardiff 3 Sebtembar sanadii 1952. Howard Kaffer oo ahaa ninkii marqaatiga beenta ku furay Mataan ayaa muddo kadib la xiray isagoo lagu xukumay xabsi daa'im kadib markii lagu soo eedeeyay inuu isku dayay inuu gabadhiisa qoorta ka gooyo isagoo adeegsanaya sakiin. xaaskii Mataan ee Laura looma sheegin markii la dilay ninkeeda waxayna ogaatay mar ay booqatay xabsiga uu ku xirnaa. markaas kadib iyadu waxay bilowday dadaal socday sanado badan oo ahaa sidii ay ku cadeyn lahayd in ninkeeda uusan gelin dambigii loo daldalay. isku daygii ugu horeeyay ee qoyska Mataan ku doonayeen in xukunkii dhacay la baabi'iyo waa laga diiday laakiin kiiskan wuxuu noqday kii ugu horeeyay ee loo gudbiyo
guddiga dib u eegiska kiisaska ee la dhisay sanadii 1990. ugu dambeyn xukunkii waa la burburiyay sanadkii markuu ahaa 1998. Lord Justice Ross ayaa ku tilmaamay kiiskan mid ay caddahay inuu khaldanaa, isagoo sheegay in ay meesha ka maqnayd wax caddayn ah oo Mataan la xiriirinaya inuu isagu dilay Mrs. Lily Fairbairn. qoyska Maxamuud Mataan waxaa loo xukumay magdhow gaaraya 1.4 milyan oo ganiga Ingiriiska ah, waana markii ugu horeysay oo ay wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska magdhow siiso qoyska qof si khalad ah loo daldalay. xaaska Mataan ee Laura waxay dhimatay 10 sano kadib xukunkaasi. dhammaan carruurtii way wada dhinteen, balse waxaa weli Cardiff ku nool carruurtii ay sii dhaleen. sanadii 1996, 2 sano ka hor inta aan Mataan la baryeelin, ayaa meydkiisa laga soo bixiyay qabuuro khaas ah oo ku yaala xabsiga, waxaana lagu aasay qabuuraha Cardiff. waxaa qabrigiisa lagu dhajiyay dhagax lagu qoray cadaalad darro ayaa lagu dilay Mataan.